هلا يا هلا يا هلا، ويلكم باك تو ماي شانل. عاوا وحا ان شعلستي ان ان كهدلو توبيك او باهن ان لغا هدلو وعي جلين ان لغا ربا وقتيغان اميكا اه لو باهن يهي مركاسي ان ددكا لغا وعي جليو وحا ويان بانديميكا كورونا فايروس. وحاكا كورونا فايروس دد بدن ايا جرا او ان غرانينين ابا ان فهنسنين وحا او يهي كورونا فايروس. وحا ويان فايروس انو عصوب adduunyada aan hore uga dhicin oo aan jirkeennu markaasi uuna ka haysan wax markaasi uu iskaga celiyo. Sidii fayrasyo hore oo adduunka ku cusbaa oo ka dhacay sida saariska iyo meelska kii la odhan jiray ayuu kana yahay fayras cusub oo isaguna ah coronavirus loona bixiyey COVID-19. sanadkii aan soo dhaafnay ee 2019-kii bishiisii 12-aad ayuu kasoo bilowday waddankaasi China, magaalo ka mid ah oo la yiraahdo Wuhan. Market ku yaala amaba suuq ku yaala oo markaasi xoolaha nool lagu kala iibsado ayuu kasoo bilowday. Waa sida markaasi adduunyada badankoodu ay u haysato iyada oo laysku khilaafsan yahay markaasi oo ay dadka qaarna leeyihiin waxa uu kasoo bilowday ama uu ka fakaday laab ku yaala isla magaaladaasi. Laakiin dadku waxay u badinayaan in uu kasoo bilowday marketkaasi weliba animalka inagu aynu naqaano shimbirteera aynu inagu u naqaano fiidmeerta oo ingiliishkana lagu yihahdo bats ayaa markaasi u soo gudbisay in uu ku dhaco markaasi humanka amaba dadka. runtiina adduunyada waxay ku noqotay wax cusub. Adduunyada oo dhan ayuu ku faafay, muu ku ekaan Wuhan oo keliya? Adduunyadii oo dhan buu markaasi uu ku faafay, waddan walba wuu gaadhay. Haddaba su-aasha labaad ee markaasi imanaysa in iyadana laga hadlo ee ku xigta waxa ay noqonaysaa siduu u faafay. Wahagaag haddii aynu markaa kala qaadqaadno waxyaabaha uu u faafayo, runtii way fara badan yihiin. Waxa uu ku faafaya oo human to human ama qof iyo qof uu uga gudbaya waxa weeyaan taabashada, waxa weeyaan idinkoo isku dhawaada, waxa weeyaan qof kuu dhowaa isagoo markaasi kugu hindhisa, kugu qufaca, qof markaasi qabay meel uu taabtay oo farihiisu taabteen inay farahaaguna taabtaan, dadna aada wejigaaga aad ku taabato ayuu markaasi usugu gudba human to human. Wahagaag waxa aynu ka hadlaynay marka uu kugu dhaco coronavirusku waxyaabihii aad ku garan lahayd ama symptomskii aad ku garan lahayd in uu ku hayo. Saan horeba idinku sheegay waxaa ka mid a coughingka, waxaa ka mid a in aad dareento xumbad aad u sarreysa, iyadoo oo weliba dadku ay kala duwan yihiin oo dadka qaar aanay xumad badanba arag, dadka qaar aanay arag qufac fara badan. Haddana qof walba si gooniya ayuu ugu dhacaa. Marka laba iyo intii ka badan haddaad isku aragto symptomkan, la xidhiidh markaasi GP-gaaga amaba dhakhtarkaaga adoo ka hor isku sameynaya self isolation. Horeba idinku sheegay waxyaabaha kale ee markaasi ka mid ah calaamadaha lagu garto waxa weeyaan iyada oo naqasku aad dareento in uu naqasku kugu dhegayo ood noqonayso qof daalan oo kale, in jirka oo dhan uu ku damqanayo, masaliska ama muruqyada jirkaaga oo dhan markaasi ay ku damqanayaan ayaa iyaguna ka mid ah. Marka laba iyo in ka badan haddaad isku aragto self isolate samee. Dadka markaasi aad la nooshahay qol gooniya iskaga xidh, waxaana qaadanaysaa intuu kaaga baxayo ilaa iyo laba week ama 14 cashood. Weliba especially dadkeenu weliba dadka waaweyni waxay u badan yihiin intooda badani inay haystaan underlying condition amaba ay haystaan xanuuno markaasi dheeraada sida macaanka oo kale, sida dhiigkarka oo kale ay haystaan,
marka dadkaasi aad buu ugu xun yahay fayraskani, waa fayras dilaa ah. Marka waxaan ku waaninayaa, ku wacyigelinayaa in la fahmo xanuunkani, inuuna ahayn xanuun la dhayaalsan karo oo uu yahay xanuun dilaa ah. Dad aad u fara badanna uu inaga laayay runtii Yurub, markaad u eegto Ingiriiska, markaad u eegto Sweden, Denmark, wadamo aad u fara badan wuxuu ku laayay dad Soomaaliya oo aad u fara badan. Intaan waxtaan garanaya ay ku dhimatay ayaaba fara badan. Marka please be careful, markaad calaamadaha isku aragto laba iyo inka badan, GP-gaaga la xidhiidh, self isolate samee. Waxaa xitaa jira meelo ay u fureen, dowladdu u furtay NHS-tu oo laysku taskareeyo amaba laysku eego inaad xanuunkan qabto. Online baa jira form laga buuxiyo ood kala xidhiidhi karto NHS-ka. Waxaa jira meelo iyaguna aad tegi karto oo drive through ah ood isku taskareyn karto. Marka please, waxaan jecelahay amaba aad samayn kartaaba inaad la xidhiidho markaasi waxyaabaha lagu faray in aad samayso ee aanad dayalsan. Waayo dadka intooda badani way dayalsadaan markay isku arkaan calaamadaha, waayo wuxuu u dhow yahay wada sidii hargabkii iyo calaamadihiisa u dhow yihiin. Marka ha dayalsanina, ha is odhanina waa hargab, wuu idinka baxayaa. Sida ugu dhaqsaha badan leh, dhakhtarkaaga la xidhiir. Weliba haddaad qof dhalinyaro a tahay, please, socodkaaga ama dhaqdhaqaaqaaga amaba bixitaankaaga yarayso. Haddaad xitaa banaanka u baxdo, waxaa jira in aad ka fogaato qofka oo ilaa 2 meter social distance ayaa la yidhaahdaa inaad ka fogaato. Dadkeenu inta badan waxay jecel yihiin inay baxaan, especially ragga oo ay tagaan meelaha laysugu yimaado ee lagu sheekaysto. Marka adigu ifan sheekaysan kara, haddana salaf waxaan leeyahay social distance ilaa 2 meter isu jirsada, waayo qofku wuu hindisi karaa. Waxyaaba kale ee iyagana lagaaga baahay inaad samayso waxa weeyaan dhinaca hygiene-ka. Waa muhiim, nadaafadu waa muhiim. Waxa ugu wanaagsan ee lagaga badbaadi kara coronavirus amaba COVID-19 waxa weeyaan in aad raacdo waxyaabaha lagu faray, oo ugu horeyso hygiene-ka amaba nadaafada. Inaad farxalato ayaa ugu horeysa. Ilaa 20 second in aad farahaaga maydho. Ifan haddii aanad haysan waxaad ku farxalato saabuun, aad ku farxalato oo aanad joogin meel ay biyo yaalaan, waxaa jira hand sanitizer, 2 yar iyo 2.5 liter oo jabada ku qaadan karto ayaa jira. Marka qamcahaaga waa inaad ku samaysaa sanitizerkaasi mar walba ay jeebadaada ay kuugu jirtaa oo aad haysataa. Haddii aad baxayso, maskaaga waa inaad xidhnaato. Haddaad tegayso dukaamada, haddaad banaanka u baxayso, waa inaad isilaaliso, aanad ku dhowaan dadka kale, taas social distance. Farxalkiisaguna waa muhiim. Maska inaad xidhato waa muhiim. In aad meelaha dadka badan isugu yimaadaan in aad ka fogaataan waa muhiim. Weliba iminka sayn isu lahayn badda wiidi kasii baxayaaba uu soo rogaal celiyey, waxaa laga baqsan yahay in uu yimaado second wave-kaas oo weliba kii hore ka xun ayay ka baqanayaan iminka, especially wadankan aan joognay Ingiriiska. Waxa uu kor u kacay iminka bishii August aakhirkeedii iyo bishan aan ku jirnay September bilowgeedii ayuu aad u kacay. Waxa uu marayaa meel aad u sarreysa, dabadeedna waxay soo saareen new rules oo markaasi dhaqan geli doona 14-ka bishan aan ku jirno, waa maalinta Mondayda ayuu dhaqan geli doonaa. Oo ay markaasi leeyihiin ha isu imanina 6 qof wax ka badan, ha isugu imanina guryaha, haddii noqoto indoor or outdoors labadaba iska ilaaliya, more than 6 people inaanay is arag amaba aanay isu wareegin. Be careful meel kasta oo aad joogtaanba, qofkaaga weyn ilaali. Guri walba waxaa ku nool ayeeyo, awoowo ayaa ku nool, hooyaa ku nool, dhalinyarada la hadlayaa, please dadkiina waaweyn ilaaliya. Hawkeenina hataa u baxdaan dhalinyara, hanataa banaanka u baxdaan, hawkeenina xanuunka. Sharciyada cusubina Mondayday bilaabanayaan. Ilaahay naga badbaadiyo, ilaahay intii ku dhamatayna ha naxariisto, inteena ka badbaadayna markii hore ka badbaaday, ilaahay imikana ha naga badbaadiyo. Isilaali mar walba waa muhiim. Farxal, maska xidho, social distance waa 3da ugu muhiimsan, iyo weliba inaad test samayso
هدي مركاسي أدرنتو إن السيمتمكي أدريمسو أما بقى قبتو أدي أت أيو ما سنتين بليس سي شير غري هدي أسلاب هاي قفك لك فائدية إن وحقاً إنت سي أيام كسو قبل قبيني فيديو غنا عاوة مدوني نوصي دارادو بليس سي شير غري هدا أسلاب هاي قفك لك أي مركاسي أن أوقف إيدي سه أوقف إيدين سه أما بكف إيدي يه بليس سي شير غري وحي مركاسي معلومة ضا عصب أن مركاسي سلي هاي وحبا أتكف إيدي سه أنت شو علينا إذا شير غريو والذي سوق بنتنا أدي لها وطري وإدمه عاوسة أنت سه كسوق بكبينية هبي ونكسي